كلنا تو عنا ونا سنة قيادتها وذا نقد دعوني ساي ميل وبو عالم كات كجوكتان يجور البا جوكتان كسر دواد برنامج جارا وان كوي جينا حبسية وطن كان إنجليز كا سيدا دوان أي وربحين كو قرتي دولدا إنجليز كا كونتن إسرائيل بقول كيبا دت كحبسية لقد داي دبا يوصل نقدان أرين تاس أي أمريكا عا واستوديو مقالة لندن وحامرتي جوا أويس محمد عبد الله هي أو إستاجو كشقة حبسية وطن كان إن مدنا كسر دحجري ما دام أويس وياهاي مواد الصوماليات كان شقية حبسية ذكر أهان وشقية ذكر الصوماليات حبسية ذكره أيان وحن وحكوي ديننا وحيالها السببي إن كونتن إسرائيل بقول كيف أي دب وصل نغلان حبسية بركة أي دنبية غلان أرين تاس أول والبدن أي كم وجه سيد دولة أيان عاوة هل كان وحن كذا مناقشوننا إسلام مركز حسن وح بدن كذا أغانينا حبسية ذل كان ذكر الصوماليات كجري يوجد أهم sida nidaamka xabsiyada u shaqeeyaan ee aws markii hore ku soo dhawow tv ga Somali Cable series magaalada London wa master kisma adiga iyo baxda tv ga Somali Cable ee ugu horeentii warbixin dhawaan ay qortay dawladda dalkan ingiriiska ay waxay ku sheegtay in konton 900 kiiba marka dadka xabsiyada laga sii daayo ay dib ugu soo noqdaan ee dawladda markii waxay sameysay barnaamij la yiraahdo hagaajinta dhaqan celinta iyo dejinta maxay markaa uga jeedaa barnaamijkan muxuu sii yahay wululka falaha badan ee arintaa ka qabto in dadka dambiyada gala markii xabsiga dhameystaan xilligiisi hadana ay dib ugu soo laabtaan bal warbixin kooban naga sii arintaa iyada alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam niyo problemkii imada waxay tahay dawladda ingiriiska sida hadda u sheegtay dadka markii la siidaayo ilaa hal sano gudaheeda إلى كونتن إسرائيل بقول كيبا أدب أصول نقدا استاتيستيك أهان حال السنة إلى أفر سنة بقول كيبا صدر إتضابة أدب أصول نقدا أفر سنة إلى طمان سنة بقول كيبا لباتي لحا أدب أصول نقدا وحي كبدا طمان سنة سيدة طمان مركا وحي استمعي سيدولة دا استادي أما دراسات طمان كسنة أقود بي وحا أصول بحدة دولة دا إن لأكبدا أقود بحدو حبس كم قف كجرا مركز السيدايو أو يلو قرو حرام على البروبيشن كا وابسام على الجوير هذا دتك معنا السيد دبا قالوا إن العقب بدنا كلا أبو بحدا بقدر دولة بحب فكرتي إني برنامج التمام هذا أو ليرا هذا تي آر وحو تاني ترانسفورمينج ريهابيليتيشن أو آه دي بعدين لو بس مايو حبكي أو لكن علينتا أما دي بود جنتا ما كتاسا هو عن سببته ده أصلا كسؤال هذا een waxa ugu wacan waagi hore qofka markii la deeyo dadka qaasatan oo sanad keyr xabsiga galay lix bil markuu galo lixda bil kale markii la deeyo macnaha wax dabagal badan oo lagu sameeynaa oo qofka tayidiisa in mujtamaac uu dib u galo dawladda iyo community ga mujtamaac ma ka heli jirin taas ayaa ugu wacan markii la ka hadlay dawladda barnaamijkan ay la timid waa gartay barnaamijkan transformation ka marka ama hagaajinta sidoo muxuu yahay sidii sababna een barnaamijkan waxa la yiraahdaa TR transforming rehabilitation wuxuu ka yimid 10 kan sano oo dawladda daraasadka ay sameysay ee aragtay lacagta badan ugu baxayso maxay waxa la soo saaray hadda statistic aan qofkii la xiro halkii qof dawladda inay ugu baxdo lacag aan ka yareen £10,000 sanadkii oo ku jiro raashinkiisa meesha in xabiska hagaajintiisa iyo maxay dhaan shaqaalaha ka shaqeeyo activity ga jimka ku yaalo هذه قفكي ب إلى بقول إن كونتون كون إنك بعض مركز سوق قبل دولة إذا لا أكتر دي بيسو هذا نقفك هدي للديو هذا هدو كسون نقضه مركز وحي لي ماذا برنامج يعني هذا transforming rehabilitation transforming rehabilitation لبق سيو وكلا بها إن ودن كان إنجليزكا إيو ويلشكا وإسكو جوردشن سيستم كا أو لنا أو محكمة لها يعدالد إسكو هواي لكن إسكوتلاند ويكبح سنتهي جوني كتاي marka een ila 36 xarumo oo probation ka dawladda way mideysay waxay u bixisay hal oo liyada NPS National Probation Center service ah marka waxa waxay la tacaalayaan dadka high risk ga oo macnaa khatar badan mujtamaaca dib ugu soo deey kaga imaanay laakiin wixii oo medium risk iyo low risk macnaa wax yar ama baabuur inta qaadatay oo meel ku dhufatay ama baabuur aan xaday iyo waxyaabaha oo dadka aan khatar u keeni doonin waxa contract lagu siiyay 22 company oo liraada CRC wuxuu taagantahay community rehabilitation company marka dawladda waxay u sameysay bid
قان شاغتو وحكو غولستي شركه وحي بري مريكان ايغا معنا وحي مامول جيرين حبسي واوين مريكان ايغا كو غولستي دولتنا وحي كو خيرتي وحي دهن وحان لعقت ادين كسينا اكوردين تو ريزلت وان النتيجه كنتين قفك مركو اد قالتين وانو قفكاس مجتمع السفع او غلا مكا دولتا ساسي هذا أي أسميه برنامج كان أو ترانسفورميشن. قاعد تمرك ما دام هذا الدولة قدرت كاسعي بحسي إن شركتها أن أيهن شركتها هو رئيس الشقي حبسي ووين إن إمساء أيه كوك هذا نساقف كيني هيان. سيدا وحال اسمي إن وحجر قفك العلاق تسامح أنا كوسينا العلاق قفكي وحال وحكمي لح بلوت أول وحي سدح بلوت وحبس كجري جري سدح بلوت كلنا وعلى سودي جري. marka waxay sameeynaayaan in xabsiga qarkooda waxa laga dhigay prison or resettlement leh oo dib u dejin leh marka qofka ama sanad badan waxa lagu xukumo ama saddex bilood iyo wax ka yar lagu xukumo waxa qasab ah saddexda bilood ugu dambeeyso in xabsidan oo magaca la siiyo rehabilitation prison inuu qofka yimaado marka waxa la sameeynaa wax la yiraahdo personal development oo qofka waxa la haga intaan mujtamaac lagu deeyin saddexas bilood qofka waxyaabo u baahan yahay على دبات غوري ما هيسو غوري على سفينة ما هي القفقة ديلا سيدي أصلاً أدرس لهن هادو تخترن مهلايو بوليس كميل كراديان مهلايان يعني هاديلا على دادو حجر أو mental problem قبوا أو مسكح دود أم في وين هاديلا لو سيدي وحلقة بقى إن دبات كيانا إن داد ميدو كل أفتاء أصلاً واحد صار لهم ولا فيرنا ما كسد هذا بلوت إيدو ديارسن أيا community low region وحنكار لو كوا low and medium risky قدر أما يريا أما دحدا حاتيا ayagana hal sano oo ay wadaayaan halka sano qofka waxa ku qasbay inuu koorsooyinka yimaado inuu san wadanka ka dhoofi karin inuu maxay dhahan haduu laba mar saddex mar oo gooyo sessionka kulanka in ninka lagu mataaniyo oo la shaqeynayo inuu awood u leeyahay inuu reportka qoro oo xabsi dib loogu soo celiyo waa gartay waxaad ka shanqaraysay in community rehabilitation companies ka ay qandaraaskaas qaateen dalkan aan joogno community fara badan oo kala duwan ayaa jiro ay ka mid tahay midda Soomaalida sidee marka campaign-gan tusaale ahaan hadii koox Soomaaliye laga soo daayo xabsi ama koox Pakistaniyeena ama aan iraahdo Ingiriisa ama Hindi ama mina ethnic cid ay doonaan ba ahaadaan kuma community-du toos u xiriirayaan mise ay ka qaadanay responsibility guud ahaan runtii ana hadda xabsiga oo ka shaqeeya habkan oo resettlementiga waxa ka shaqeeya oo community rehabilitation companies qaar ka mid ah ka shaqeeya oo aan rabin inaan magac inta ka sheego ilaa ma ka haysto xidhan inaan magacdo ku hadlo laakiin waan u shaqeeyaa resettlement ahaan aan markay for example ay qofka soo qaataan waxyaabaha badan ay u baahan yihiin waxay tahay qofkii inay raadiyaan wax la yiraahdo mentor inay raadiyaan dad la shaqeeyo oo qofka culture-kiisa qana calaad oo wiilka Soomaaliyeey qof Soomaali ah oo emotional support u sameeyo oo maxay dhahan role model u noqdo haduu yahay Asian qof Asian in u raadiyaan ayaa u fiican marka taas aan kaaga jawaab karaa sidee marka jaaliyadaha Soomaalida ee dalkan waxa ka jira dhowr jaaliyado fara badan sidee uga faa'iideysan karaan barnaamijkan in waxa uga faa'iideysan karaan runtii aniga markaan sameeyo oo aan sameeynaa recruitment oo aan raadinayo dadkan oo in haddii lagu mataaneeyo badana waxaan tagaa jaamacooyinka waxaan raadiyaa ardayda barto criminology waxaan la dhigayso criminology barata waa u baahan tahay work placement waxa la yiraahdaa meel aad tabar ku qaadatid way aragnimada xabiskana ma iska geli kartid xabiska ma meel aad easy ku geli kartid laakiin aniga hadaan qofka ugu mataaneeyo xabiski qofkan inta saddexda bil oo personal development loo sameynayo awoodan ku sii karaa inaad mar walba aad aragtid oo hadhow qofkin aad saacidid oo adigana aad ka sii baratid waxyaabaha lagu soo xiray iyo ee maxaan ilaan waxyaaba ka barnaysan waxa xusuustaa u maleynayaa maalin aan imid jaamacadda Westminster aan imid maalinta aan isku arkayne waxaan raadinayaa recruitment laakiin waxaan ku xumahay Soomaali badan waa arkay laakiin saas keer ma isinin laakiin dadka aad igu yimaada waxay u badan yihiin Asian-ka waa garsi en madama hadda jaamacado fara badan oo dalkan ay jiraan arday Soomaaliyeed oo criminology-ga wax ka barto caawa fursadan maga faa'iideysan ayaa baaq u jeedis ha wallahi waxaan dhilay ay qof oo Soomaali oo criminology barto work placement waa u hayaa oo xabsiyada taasna waxaan ku mataaneynaa qof Soomaali ah oo liba jilayna qofka Soomaali ah waxa laga yaabaa bishii oo dhan laba saac ama saddex saac oo waqtigiisa inuu u huro qofkaas walaalkiisa oo Soomaaliga maadaama oo criminology oo barnooyo oo in daarta qofki u saacido oo wixina u dambiidan oo si baro oo asina ay u naqato
وحلل هذا استراتيجي وحلل هذا وين وين ولا وضع ملبن وقول السنة وحن كلو طيار مساجد هذا وحن ركروت من كل سمايا بدنا وحن لعلا إمام هذا معن أنت اللي بلبي وحن قال فولدرس كده تقوى أشياء وحلل هذا كسومار هذا معنا رنتي ممر تدخل سومار هذا أود لواي دت أو potential وح أركز على مثال قف مكتوب بدك هي ماذا لسه دوينا يو أما قف وزير إمانا سيد اللو تجايو سيد وكلا إن دتك أو مساجد حمسي ديانا سيد سوكل إن لوج صدو وقلت ما دام مر الحبسيين المداك شقيني سي ويا أرجنا آتهاي سيد الصور تقال كنا قرني سهرت إسفهم ككوات إن لصمايو قف كحبسي ككجرة والد كيسي إجالي ده إن إسفهم لقد أحسن مايو سيد مر كوري صور تقال كنا قرني سهرت تاسو حبس صور تقال كنا قرني سهرت إن لصمايو وعي جرين إن وحجر والدين بدن وحجر فرصة مر مركي المهلة جحرو مرات سدانو سبورت تعلمو وحلقة يا بعثنا وحكيني كرو إن نقان كيانو qofkii ma ina in lagu caayo cunugii laga xiray ama hooyada la yiraahdo hooyo gar mas'uul waaye ayadana inay tiraahdo cunugii xabs ma ku jiro Soomaali uu aaday inay wixii qariiso oo idan stress ku dhaco marka waa waxa fiican wixii come up ay dhahan in aad tiraahdo okay cunugii xabs soo galay xabska waxa uu gali kartaa siyaabo badan waxa laga yaabaa inaad ku gashid adoo lagu masbadeen taas waxa dhalinyaro badan waxa arkay ee idhahan in waxa la yiraahdo wrong time wrong place ciyaal intuu la socday ciyaalka inay wax qalad sameeyeen asinuu iska la socday oo sidii lagu xiray mar wax laga yaabaa waxa ugu gali kartaa adoon dambi lahayn wax laga yaabaa hadaad gashidna Soomaali kaliya xabiska ma joogaan oo mujtamaac kasta joog marka in waalidiinta ay arkaan in waxan ay support raadiyaan ee community-da in isla shaqeyno oo cunug kasto markii la soo deynayo oo aan qaban for example inaan wax ay gelino dadka ganacsatada leh because waxa jira in for example cunuga markii la soo deeyo haddii oo personal development ku jira inuu naqdo nin businessman oo na lacag haysana walba at least ama maqaayadda leedahay maqaayadda ay imaado wax bar financial ka bar sida uu shaqeeyo bar laakiin inaad tiraahdo qof oo maxbuus ha ii keenin marka way haboonta in fursad labaad la siiyo oo exactly oo qofkii moral ahaan niid ahaan loo dhiso exactly aniga waxaan aqaanaa wiilal badan oo Asian ah oo saas oo kale oo xabsiga ku jiraan oo hadda qaarkood ka shaqeeyaan qaarkood business leh oo fursad eridan oo East London qaar badan aqaanaa marka waa garti een adiga maadaama aad way arag u tahay xabsiyada dalkeenii hooyo een ma looga faa'iideyn kara barnaamijyadan dhaqan celinta ah ama ba een transformation ka ah tusaale ahaan dalkii waxa ka dhacay dambiye fara badan ee dagaal ahli soo maray marxalad kala duwan soo maray dagaal wuxuu soo maray diin ah ku dagaal wuxuu soo maray dagaal oogeyaal ah dagaal wuxuu soo maray runtii een dib u dhac weyn ku sameeyay xabsiyada dalka maanta waxa ku jira dad fara badan een meel walba ha ahaato xabsiyadaas marka ma looga faa'iideysan adiga shakhsi ahaan waa isma aaminsan tahay in looga faa'iideyn karo transformation kan ama ba hagaajintan een waa lagu faa'iideysan karaa maxay leh waxa jira een ingiriiska aan ku noolahay aya naftikooda barnaamijkan waxay ka soo koobiyareen Canada Canada waxa jira muddo 10 sano crime ka ama dambiyada aad ay u yareeyeen ayagoo isticmaalaya wax la yiraahdo community engagement waxa la yiraahdaa mujtamaaci oo soo dhaxgalay macnaha ilaa dawladda xataa haday taag lahayn haday dhaqaale u lahayn community iyaga waxa yiraahdeen annaga istaageyno annaga wax sameeyno waxay sameen jireen waxay soo booqanayeen horta qofka maxbuuska meesha waxa ka baxaya qofkii in lagu label gareeyo ama lagu dhajiyo inuu yahay qof xun macnaha wala soo salaama masajidada tagayaan wala soo salaamayaan hooyooyinkii community-gi qofka markii asoo moralku dhisan ayuu soo baxaa markuu soo baxdana sida diinta islaamka ay dhigayso macnaha in qofkan maxay la inna masadaqatu lil fuqara wal masakin dadka uu ilaahay oo sheegay waxa ku jira maxay dhahan dadka oo maxay dhahan wa fir riqaab inkastoo waqtidan ay jireen dad oo macnaha la adoonsado laakiin qofka ama deyn u gali karaa ama xabsi ku soo bixi karaa in la siiyo chance fursad uu bulshada ku soo dhaxgalo marka Soomaaliya hadda uu noqono hadii dawladda Soomaaliya ay tabar daran tahay dhinaca dhaqaalaha waxa jira dad badan oo Soomaaliya qaar maaliyad ilaahay siiyay qaar aqoon ilaahay siiyay in isbiirsadaan horta dadka meesha jooga in loo tago moral support wacyigelin loo sameeyo oo hadhowna markii la soo deeyo laakiin ma ku dhigi karo Soomaali for example dhaqaalaha Ingiriiska kale iyo Soomaali isku hal maayo personal development mahayle report aan ka akhrinay Soomaaliya ay diyaariyeen United Nations ka iyo kuwan kale oo xuquuqul insaanka human rights watch iyo waxay leeyihiin Soomaali dhibaato haysta waxay tahay overpopulated maana
حبسي ضد أو كبدًا أنتوا قادلا أكو جرت هسه وحكيني كرتا دنا عفمات كي هيجين هان ودباتو كان تنكلا إن ودنا إنجليز ك حبس كم إلى لي أسكر وحبض لهم إلى ليه قفكم عنا هذو كم حصد هتا بريسون أوفيسرز ودد عادي ريد هذو كلا أنا كلا ولا توبري ودد لا نكان كي يقان وقفكم على سوق بنا أما مركو رم من يسنة إنه حبس كم حصد لكن ريبور وحان أركي سماد إن قار حبض لهم فري واجي هراء وقار كلنتين إيه دتك إن لس الحرة قار دم بيواوين قار دم بير لكن إن ما دام نقارس أنت اللي جهلها dadka Soomaalida inay ugu gurtaan oo dadkaas macna ay waa gartay in aan ku soo noqono barnaamijka transformation ka aan dib ugu soo noqono in waxaad door jeer ka shanqaysay in aws in loo baahan yahay dadka Soomaalida inay wacyi geeyaan dadkan wili ma ku fikirtay fikir ah in loo dadka rabbigay wax siiyay ama ganacsiga waaweyn ku haystay dalkan ingiriiska in aan mar inta la kulanto barnaamij noocaan aad u soo bandhigto in runtii macnaha ma mar time كان وايدي لكن قار عن أفريقيا قال هذا الواجب عن صاحب الناي قار قال عستله المحيلة سومالا استكلاف حتى ودنك إنجليز ك ما كان أسمين إنه ممكن نقول سوق بي personal development قف كش قربه أنا جاي يو دتك عن سلا شغلنا واحد طقنا حرمها دتك شقده ليه واحد جرى article وكوني استجاب قطعت أفرت ودنا إنجليز ك صباح وآ قف كري offending سمي إن شقوي قار أصله reserve grade marka aniga markaan tago meesha ama taleefan aan diro aan doon waxaan ka socdaa community rehabilitation company ina imada arba waxaan la kulmaa human resources qab dadka oo dad dhigida sax su'aash aan weydiiyo waxa tahay qaf xabs ku jiro ma laga yaaba inaa shaqo siisid qaar waxay ku leeyeen maya wadaad igu ka hadlin waxa loo xiray iyo waxa jira wax leeyahay prejudice waxa jira stereotype waxa la iska aminay qafka inuu cun yahay waxa laga yaaba qof kan oo aan kugu soo aan kambaniyada keenay waa qof lagu sameey risk assessment risk assessment waxa la yiraahdaa dhinac walba laga fiiriyo inuu dambi dambi galeen waxa laga yaabaa inaan dhaho anoo la kaftamay shaqaalaha ku jooga iyo qofkan qofkan more secure maxaa shaqaalaha ku jooga you don't know waxa yiin maybe inay shirkadda ay ka xadaan laakiin ninkan chance soo leeyahay waan soo diyaariyay waan la soo diyaariyay waxaan u arkaa opportunity markaas waxa ku leeyeen waa yahay laakiin riskigiisa ha yaraado markaas waxaan leeyahay riskii sama qafo ana ama kufsi lagu soo xiray ama dad soo dilay ma waa ciyaal yar oo wax ama telefoon xadeenayo marka shaqo ma siinay markaas waxa leeyeen in waa tahay waxaan u bilaabayna training marka qaar badan oo aan geeyay waa jira oo ila hadda hata waxa ka jira barnaamij oo bangiga la yiraahdo Barclays Bank ay ku maraan xidhan training ha hadoona xidhan hado hadii ay fiicnaan shaqo laga si karo waqti marka shaqo siintaan ka soo tagno ciyaalka Soomaalida ah ee sida gaarka aad maartay jimcada salaad u jijiso oo shoulder cry ga asisid oo maartay aad moral support ka asisid sidee ayay ku eeyeen boqolkiiba imisa dib ugu noqotay xabsiga in Soomaalida horta in dhibaatooyinka meshiisa waxay tahay in xabiska in mana computer ma kala sameeyo diib ku raadi kartaa hadda tiraada muslim wixii muslim dhana ku soo baxa in nation mana wadan hadda tiraada Soomaalina Soomaaliya ku raadi kartaa laakiin Soomaalida badanaa passport British wataan qarkood passport Hollandees Norwegian Denmark Sweden ma soo galayaan Soomaalida marka ma fahmi kartid ila aan macnaa Soomaali ahaan magac inaan ku raadi iyo inaan dhaho adiga Soomaali soo matiida maxaa class ku imaa weydiiyo oo barnaamij waxa u sameeyay Soomaali focus group inaan saas ku raadi maayna statistics Soomaali hadda dadkii oo Soomaalida oo guud passport ka gaarin leeku soo baxaa oo wax yar ah laakiin runtii waa badan yihiin marka su'aashaan hadda waxaan ka iloobay dadka oo ganacsatada oo Soomaalida waa fiicnaan lahayd in ciyaalkan soo baxayaan ay training siiyaan oo Soomaalida ganacsi badan leeyeen waxa kamid ah hata TV-gan hadii qof inta uu dhawaan iga TV aan rabaa inaan barto media aan rabaa haduu yimaado training siisiin waan risk assessed waa oo macna dad dhibaato laga soo shaqeeyay oo hadday noqon lahayd xagga farsamada ama talent uu leeyahay inuu wax soo barista tagreen karo ama wax sheegi karo taas xataa waxa lagu faa'iideysan karaa Soomaa in kuwa kale dambiyada gelaha in ay kiistaagaan role model ugu noqdaan waa gartay in fahanka afka Soomaaliga siduu yahay marka aad gudaha kula joogto in to be honest aniga macnaa runtii in ciyaalka badanaa igastoo ay Soomaaliyeen badanaa afka Ingiriisi ku hadlaan oo hadaba mar wala kaftama waxaan leeyahay Soomaali ma taqaanaha ila hadal marka Ingiriisi ku hadlaan laakiin aan Ingiriisi iska la hadlaa waa gartay marka in la isfahmo muhiim ah activity ga loo sameeyo ma lagu dari karaa in afka waxa looga baro in runtii in waxa jira in tusaale aan ku siinay xabiska aan ka shaqeeyo laba qayb waaye
جوفنال يانج ادولت يعني جوفنال وحاجه 15 جير الى 17 جير انا ودنا انجلس 15 حبس وقال كده مره كواس وهي لين فول تايم او ادوكيشن الى صدان ساعه وهي كميت هي بارت اوف ذا كوركولم او كوركولم ايو بارت اوف ذا بانشمنت هدوس التين او غلاسكو ادوا ريسن الان انا هدو وحا لو درا اير ريليس ان هور لو دي ما هلي كره قيبت كرهنا واس 18 جير الى 22 22 دوك بدن هي حبسيه ددك وين او غدبنا marka in activity badan waa jira oo macna ay activity hadii qofka u leeymaado oo governorka u la fariisto oo uu arko waxaan ee wadanka marba research la sameeyaa daraasad wax faa'iido leh hadoo uu arko waa la sameeynaa waana loo sameeyaa ana waxa xusuustaa mar oo xabis aan ka shaqeeyay cultureska music yoyinka ayaa laga hadlay waxaan soo casuumay fanaaniin badan oo kamid ah Idris Tembo oo ka heesay heesa laga duubay oo ila hal bil heesta Soomaali ee meesha ka socotay oo macna imaanta Soomaali aan geeyney waa gartay een markaan dib ugu soo noqono arintan rehabilitation ka een dowladda Ingiriiska waxa ka shanqaysay in ay lacag fara badan ay ku bixiyaan een muu maleeynaysa barnaamijkan inuu successful yahay ama waa lagu guuleysan karo barnaamijka waa lagu guuleysanaa maxay leey Canada ayaa sameysay bo oo karaamka ila 40% hoos u dhigtay maxay leey dowladda kambaniidan contract laga soo waxay tiri waxaan idin karnaa natiijo lacag ku bixinna haddii macnaheedu waxa way no win no fee haddii natiijo sameeyna lacag ma leedin marka waxay sameeynaa inay halkaan sano ana waxa ugu digaa dadka Soomaalida waqtidan hadanba hada inay xabs iska ilaaliyaan sida ugu badan iska ilaaliyaan maxay leey waxa arkay lacala 3 bilood oo kala qafka lagu xukumay 3 bilood dhameystay hadhow kambanigaana lagu gudbina kambanigaana waa inuu hal sano ala socota qaar ama waxa rabaa inay cimri aadaan ما ادكرسينا لي كورس كنا دميستين قارا وخي ربان الا هدو لوير كاد ورد كو قرا اي ادي مشقل بير كو نقلا و كو كو نقلايسا marka ما بيخي كرتيد مغا وخا فيان حبس و دنب اسكا الىالي ان لغا فوغاد ان لغا فوغاد سيده marka umalayn karta ka fogaash ahaan in ciyaalka Soomaalida en waxa jira wax liiraha isku dhac xaga dhaqanka ah ilmiye xagan ay ku koreen waalidku wuxuu ka yimid dalki sida umalayn karta isfaham dhinaca dhaqanka ah in la sameeyo taas macna waxa durka ciyaar kar meediyaha in badana soo azuntiin waalidiin ina soo azuntiin dad bartay sociology ama dad bartay anthropology dad oo macna academic inta keetin oo dadkan ay wacyi gelin u sameeyaan maxay la ma mar wax arkaysa ciyaalkeena Soomaalida waxyaabo macna leenay xabs ku galayaan lacala isagoo telefoon qof ka dafi mar telefoon wax laga yaabaa taa inuu qiimo iska leeyahay wax laga yaabaa waalid si inuu gadi kari laakiin waxa jiro peer pressure waxa jira in ilmaha in isku dayda iskoolka hebel ma samayn kartaa kan masal ilmaha in saas loo socdo waalidka inay fahmaa ciyaalka mentality ba waxa arkay in ciyaal badan oo idheen ana abey lama hadlo abey macnaha ma jecli ana waa shocked waan nahay ana waalidiin nafigooda Soomaali waxaan dhigin waalid ilmo caasi ma noqdaan waalida caasi ka dhigo marka in la fahmo ilmaha la soo dhaweysto hadii dambi gelin mar loo sabro oo aan freedom badan la siinin waa gartay marka in isfahmi waa ka dhaxay waalidka caruurta ayaa wuxuu sababi kara in uu canugu si tartiib ah ugu dhaco wax uu san waa gartay waxa marka warbixin kooban naga siisa qofka marka xabsiga uu soo galo process-ku uu maraayo sida uu yahay warbixinta ay qortay dalka Ingiriis kamid ay ahayd oo qofka macnaheedu xabsiga markuu soo galo isla marka uu soo galo 24 saac gudaheeda waxa la kulmo waxyaaba agensiga ka shaqeeya xabsi ku dhan waa gartay waxa ka mid ah nursiga la kulma dhaqtarka uu la kulma anaga marka jablan aan la yiraa dhinaca waxaan joognaa oo dhinaca aqeedada anaga waxa la kulmayna 24 saac gudaha aniga badanaa marka la kulmo waxaan weydiyaa in waalidka ka warqabaan inuu meeshaan yimid inuu dareemay safe inuu dareemay inuu cabsi qara shock isaga jiro marka in kadib in klaasiyan ku qoraa waxyaabo badan ugu sheegay waa information la siiyaa waxa kale oo jira oo rabaa dadka inaan maanta u sheego in xabiskeena Feltham shaqaalaha waxa halka ugu dhigan camera lacal for example qofka hadii wala la hadlaa ciyaalka lama taabto mana suuqa waxa ku jira Soomaaliya ilmi wala farxumayaayo mana taas aan rabaa inaan ka sheego anuu ka faa'iideysaa TV in ilmaha qasadan ku tumi sida sanakeer dadka la shaqeeyay dad oo senior waa dad aad shaqada u yaqaan tan kale anuga ma bala taaba karo qof kale lama hadlo anaga taa baan lahaa course waxaan la diray in wax la yiraahdo child maxay dhahaan
child protect iyo safeguard cunugan si protect kareenay adeyna sidoo kaaga nabad heela adin ugu nabad heelay horta cunuga lama taabto hag lama si karo ana la aladu cunuga oo madax adeego shaqala awood waxa uu leeyin in xuquuq lagu maqquniyo ila inta loo galiyo laakin kamerada inay duubto oo hadhowna neersi inuu imaado oo checking lagu sameeyo marka wax oo dhibaato ma ka imaan karo waa gartay een halkan shax ayaa ku taalo looga hadlaayo ee service delivery model ka amaba sida loo sameeyo marka shaxdan een wuxuu qayb ka yahay xagga resettlementiga oo xabsiga la dejinayo qofka sidee marka arinta suurta wax yar warbixin ma naga siin kartaa haa een tan waxa tahay for example qofka markuu xabsi galo tusaale ahaan shaxdan waxa tahay qofka markuu xabsi galo ee ama xukun dheer ama xukun yar labada midkood waa haduu xukun dheer la siiyo macala ka soo qabo 5 sano 4 sano xukunkiisa asoo ku jiro saddexda bil ugu dambeeyo waxa la keenaa xabs la yiraahdo resettlement prison meeshaas oo ah personal development is wuxuu u baahan yahay iyo mujtamaac wuxuu u baahan yahay aan loo sameynaa hadii saddex bilood lagu xukumo saddexda bilood ala tool waxa la geynaa resettlement prison een kuwan hadhowna markii la siidayo community rehabilitation company la wareega ayagoo haysto failkiisa ninkan wuxuu u baahan yahay ileen dadka isku baahi ma qaar guri la'aan hayso qaar mentally maskaxda ka wareersan qaar shaqo haysanin qaar tabeecad ka xun oo xanaaq badan yahay koorso in loo dir qaar deen lagu leeyahay qaar waalidkiisa iyo rabaa in la heshiisiyo marka wixii dhan ila hal sano qofkan waa inuu mujtamaac ku milmaa adiga la kambaniyaas dawladda lacag ma ka qaadayo marka taas waa shaxdan aan u keenay dadka inay fahmaan qaybta horeysa waxa la assessment of resettlement needs tan kale waa resettlement service intaas waa into custody ku jiro xabis ku jiro inta kale waa marku into community ku jiro oo community waa kale waa kartay aan awash runtii barnaamijkan xabsiyada barnaamij runtii aan ku soo koobi kan hal barnaamij ma aha waalidiinta Soomaaliyeed runtii ma ku dhiiran karaan in ay ka hadlaan ay arrinta xabsiga dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qurbaha nagu heysta ay ka mid tahay tani intii qaranjabku uu nagu dhacay marka ma qabtaa in barnaamij aan soo abaabulno ku saabsan in waalidiin caruurtoodii laga xiray sidii doona waa lagu xiray ay ka hadlaan si furan uga hadlaan waa fiicnaan lahayd runtii waa fiicnaan lahayd weli taas waxaan ku sii daran lahay dadkan madaxda ka imaanaya Soomaaliya barnaamijkii uu imaanayna ingiriiska inay ku daraan inay ciyaalka xabiska joogaan ay soo booqdaan because sometimes ana u sheegay ileen TV-da ay haystaan waa kuwa ingiriiska keliya manaa sida Somali cable iyo ugu ma jiro marka ma fahmayaan ana i weydiiyaan maxaa ka dhacay magaalada ana u sheegay marka ama qof wasiir ay yimid ama qof haybal ay yimid marka waa fiicnaan lahayd in moral support loo sameeyo maxaa yeelay marmar xabiskeena waxaa qabnaa wax la yiraahdo family day waxay tahay ilmaha oo tabiicadooda aad u fiican oo aan dambi gelin oo aan dambi waxaan ka wada ayuu xabis ku jiro tabiicadooda aad u fiican waxaa abaalgud loo siiyaa maalin oo la isku wax familkooda oo dhan markaasoo kale markii aduu Soomaaliya aabihiisii hooyadiisii waa la ogolyahay inay yimaadaan time dheerin isla joogayaan xataa ilmaha waxaa loo sameeyaa ilmo yar haday wataan meelay ku dheeldheelaan iyo cuntaa loo sameeyaa qarash waxaa bixiyo markaasoo kale waalidiinta inay yimaadaan ayi su-aal ay qabaan chance inay waxay waxay maanaa governorka ninka meesha ugu sareeya su-aalaasa way weydi karaan laakiin badanaa markaan arko family day Soomaalida waa ka maqan yihiin ma inta wax yaraan ku arkaa waa gartay marka ka maqnaanshahaas ma loo sababayn karaa in ay dhaqanka caruurta Soomaalida meesha ku xiran uusan wanaagsanayn amaba soo hagaagin waxaa laga yaabaa qaar ciyaalka Soomaalida qaar fiican waa jiraa oo intay xabis ku jireen oo aada isu bedelay ama macnaha waa la sheekaystaa aniga oo dhahayn macnaha qaladaan kusoo galay insha allah markaan baxo abilnaba come back ma soo naqanayo laakiin dhaqankeena culture ahaan support aan jirin maxaa yeelay anigaan maalin kastan ku wareegaa masaajidda jaamacadaha dadka isoo qoro asiana u badan marka wadankan waxaa jira wax layihahda diversity waxay tahay asiana oo dhan mawada qaadi karid waa ina qaar madow ku jiraa qaar soomaali ku jira soomaalida booskooda waa banaan yahay mar walba marka sahadaa ka dhawaajisay dadka oo criminology barta ha ila soo xiriiraano waa gartay waxaan rajaynayaa hadaa wadayaal in dadka ardayda Soomaaliyeed wax ka barta jaamacadaha dalkan
qaar ahaan sida gaarku u bartay criminology-ga inay always kala soo xiriiraan xabsiga dalkan oo ay taageeraan niyad ahaan iyo qalbi ahaanba always runtii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka ugu dambeyntii kajaalidi ahaan dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta runtii wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu weyn ee bulshadanada ee dhinac ka baabaasan runtii in muddo ka soo shaqeynaysa xabsiga sidee marka la soo waafajin karaa ama ay suurtagal ku noqon kartaa in la yareeyo haddaan xataa la iska wada dhaafi karin sidee marka suurtagal ku noqon kartaa wax su-aashaada dankaga jawaan wax horta waxaan la midnahay ummadaha meeshaan nala degan oo xabiska macnaha ummad kastaa soo gasho midna soomaalida gooni u tahay maadaama aan qof soomaali aan ahay runtii aad way dhibaysaa qof soomaali oo dhalinyaro oo futurekiisa meesha ku baaba-ayo wax walba waa la bilaabaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof hadduu uu jiran yahayna soo booqo haddii la xirayna soo booqo marka dad badan oo volunteers in la helo oo ah mujtamac nooc kasta ahaado ama aabo hooyo wadaad dhalinyaro oo inaan loo kala harin oo xabsida markay joogaana la dhiirigeliyo la soo booqdo waxaa laga yaabaa waxaan arkay ciyaal oo aan la soo booqanaynin ama waalidka ka xanaaqsan ama waalidka joogin ama I don't know jawaab ma ku sii karin laakiin way u baahan yihiin waxay qofka markii la xirayna waxa ugu weyn oo aada u jecelaa wuxuu tahay in la soo booqdo waxa ugu weyn in la soo booqdo okay barnaamijkan xabsida aan ka hadlayno runtii waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah qaar ka mid a daawadayaasha ay waxay damceen inay nala wadaagaan oo markaasi amaba su-aal adiga ku weydiiyaan ama maaragtay runtii barnaamijka ay kaga faa'idaystaan dadkuna runtii markay daawanayaan barnaamijyada noocaan oo kale aways runtii qaar waxaa jira u taabanayo ama waalidiin waxaa jira aan doonayn inay yimaadaan TV-ga ka hadlaan balse niyad ahaan aanan ku wanaagsanayn canugoodii markaas uu xabsi ku jiro waayahay daawadayaasha fursad ayaan siin doonaa haddii mar kale ay soo wactamaan aways maadaama in muddo ka shaqeynaya xabsiyada waa shaqsi mar walba aan ku casuumi doono TV-ga Somali Cable aan ka weydiin doono waxyaalaha kusoo cusboonaada xabsiyada dalkan iyo sida ay dadka soomaalida markaasi xabsiyada u galaan waayahay aways aan sii wadano inta aan ka heli doono qof maaragtay daawadayaasha ka mida oo markaasi doonaya inuu su-aal naga weydiiyo amaba wax ka ogaada arrimaha xabsiga barnaamijkan hagaajinta amaba aan iraaha transformationka runtii waxaad ka shanqarisay in wadamo kale uu ka shaqeeyo oo suurtagal ay ka noqotay dalkan ingiriiskan runtii uu juhdi fara badan u gelinayo ka community ahaan marka maxaan uga faa'iideyn karnaa dalkeenni maadaama xabsiya ay ku jiraan waxyaaba siyaabo badan asalaamu calaykum walaal magaca gas nagu soo wacaysaa kusoosihaan barnaamijka haye walaal ra-yiga waxa weeyaan qoraalka waxa weydiin lahaa waxa weeyaan waxaa ka hadlaysaa dhalinyarada la xido bal mushkilad weyn oo ka jirta anigu qof ooni amaan horti ka warmaysan waxyaabaha dhacaya laakiin waxaan u malaynaya mushkilada weyn waxay tahay bal waraalkuna in ayga ila qabay kala bogogo laakiin waxa weeyaan dhalinyarada si kastoo ba hawlkalaa xabsiga say doontaba qaladku wuu dhacaa qalad bay galeen way galeen xabsiga iyagoo yaryar qaar ka dhigi laba iyo toban jir koob iyo toban jir sideed toban jir xitaa shan iyo toban jir ama dee adigu sideed toban jir kaya xabsigii markay galaan waxa waa la qabtaa waa la xiraa dib baa loogu soo celiya halkii laga xiray iyagoo wax rehabilitation iyo wax training iyo wax skillska midna la siinin communitynadu way ka buuxaan meel walba laakiin waxay ku mashquul yihiin inay u sameeyaan youth maxay hayta entertainment entertainment uma baahna waa ilmo yaroo lixii toban jira waa ilmo yaroo qualification haysan waa ilmo yaroo experience haysan waa ilmo yaroo criminal record leh shaqo ma heli karo weel alla meesha u dhaqaaqaba criminal recordkiina waa daba socda wax lowfa experience u leeyahayna ma jirto markaas waxaan walaalkan weydiin lahaa habka xabsiyada halba ku dhex jiro loogu samayn lahaa in caruurta aan halkii lagu soo celin laakiin at least inta ay xabsiga ku jiraan la siiyo work experience ama rehabilitation say mujtamacii uga mid noqon lahaayeen ama shaqo u heli lahaayeen ama life u heli lahaayeen hadhowto sidee ayaa loo heli karaa waxaa isaas oo kale sideenta loogu dhaqaaqi karaa waayahay walaal runtii aways uu ku maqlayay
وانا ويدين دونا ان وحونا ايشيغين اكتيفيتي فربضنا اما هولا فربضنا وان لما يشحب سيد الغول حبرو او اسمحا ارانا دار انتاي ان سيام وي ما سنتاي ان فرسام الحبس كان هذا انك الشقيو ايالك الجوفنالك شاني توبجر الى تضبي توبجر معنا وحي قاتام الدروس او عادي اسكولاتك محل حبس كان وحو كل مانان ياهي اسكولا او دبدا معلمين دبدا بكي مادان مركا وحي قاتان ويجي صدن صعدو او فول تايم marka laakiin 18 sano aad ku weeyay wadankan waxaa loo tabara qaf qangare qaf mature waxa ma lagu qasbi kara haduu asirow laakiin waxa jira vocational training ee Soomaali waxa la farsamooyin waxa jira for example farsamada gacanta mechanical jiro IT computer jiro waxa jira cunta karis waxa jira horticulture beerahan waxa jira waxyaabo badan oo la baro waxa qana aniga dhalinyaro oo aan qotakars aqoon ku bilaabeen meesha laakiin wixii lahayn macna himmad motivation motivation marka meesha ku bilaabeen hadhowna meeska oo shaqaalaha la geeyay ku cuntadii barteen hada mid oo mar dhaw aan arkay oo dhay xayaga shaqaysa wuxuu ii sheeg inuu yahay assistant chef in restaurant ku yaalo Whitechapel oo Will Asian marka waa heli kara qabka Soomaaliga wuxuu rabo وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.